السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سحب يا رمضان مبارك دمان تلقى دي السلام يا ما انتو حارة حالك ما حاوي انا اقصد بريقو فيدا وقوتها بسن وحاوي ان فريلاسنكا ان وبسيد اقصد بران نيو اه او مطاق انا الفريلاس كرونتي لغسمي او وور وايد اه بارو انا حالك سحب يا انا اقصد بريقو ان وحاوي سا اكتب ما سحب يا فريلاسنكا وحكو سمحي اذا قلو يا قلتشوغ انا وحاوي العق اد شغي ستيد لكن فريلانسيكا وحو بايا مطاق انا نبوح كو حاب اسحب انا متقنا حرفه تقنيه حرفه ما جا كنتي وارنت واحد حرفه اد يار يار متقنا متقنا قفل برنتي متقنا او سمين كرب طلبنا وها وي ان قف متقنا ده وقت وال با لو سينيا يا بلن وحده متقنا دليفري متقنا بابوسكا سهلا كره شقه لو دري شقه متقنا انا لو بري ما حل ما وحي ادق قف قاد وشيت وانا وها وي كوسوس من كريسا مقف خوش اد وسق وتمست لو بري تدبري وي لكن واحد كحرة تما تقعنا إن شقين كالقفتو مارك وانا عندي تهاقف ما تقعنا إن أتقص بذكره فلناس كأصلا واحد كفي عيا ما تقعنا وفلكسبيليتي وفيري واحد ويسا حبيا فلكسبيليتي وعدا كان عندي قلت أما داد واحد وي إن أت شقين شدو كله قلك الدمو كله بهوش واحد وي وقوانا سوقف كم بلا محسين سلو بريئة إن هوش أتكل مينيس مارك ما تقعنا فرم بي واحد لتا ما تقعنا واحد برشاد يشقين قديد أتكل جرت رمترولت عريقة ما تقعنا واسما يا سحب يار فريلانسكا waxa way mostlyna waxa way college baan dhigtaa marka galinka dambe oo kale habeenkii ilaa maalinkeeda kale baan sameeyaa sabti ahad hadii igu adada ma taqana weekendka waxa way full time ka waxaan baan ayada sameeyaa madab aan guriga mostly aan joogo marka intaas bay ayadana ma taqana in bay kaga baahanta waxa kale saaxiibey u baahanta internet dabcan internet hadda haysta mobile waad baahantahay ama computer labada mid u baahdo baan dabcan labada mid baa gaadawansa marka runtii saaxab waa fursad aad ka faa'iideysan kale anaq aan hadda bilaabi kale iska diwaan gelin kale oo sidoo mutaqaana waa blush blush baas ka diwaan gelin marka insha Allah saaxab sidoo kale inaa aan step by step mutaqaana aan website ka ku soo aad ka faa'iideysan intaana fiidiyo gelin waxa raa saaxab aan su'aal badan waxa iga timid koorsadiisa ogtiin Ramadaan waxaan ka dhignay $15 waa bisha Ramadaan oo kaliya su'aal badan waxa ayagana saaxab iga soo laabteen koorsada waxa waa mutaqaana waa lifetime access waxa dhahan hal mar kaliya baad ku soo biiris hal mar kaliya baa lacag la qaadaya waa one time payment wax ma aha bil kasta lacag la bixiyo hal mar kaliya baa lacagta baad bixinaysaa website kuliga in sarad laba sano ka dhacda access baa u yeelan inaad soo gasho si bilaash ah ma aha wax bil kasta la bixinayo Ramadaan weeyisa optimization tan baa in ka dhiga insha Allah isku day inaad ka faa'iisato description hoos baa in soo dhigaya website insha Allah isku day aan gelin ugu soo biira affiliate books ee santahay click bank qaab runtii taabi looga shaqaysto aan waxaan ka kala saaxab ka codsanaya in aan video kale ka noosartid waayo waxa way bilaash ee mutaqaana aan hadii online ka casha ka abka lacag laga sameeyo almost every day aan halkan video ku soo gudbinana ee subscribe noosar channel ka furo waxa way ee mutaqaana gambaleelka lagu soo biir waxaaga saaxab yaal ee markii hore dabcan google baad iyo baad imaanaysa ee waxa soo fursa website kana dhaho mutaqaana haya sign online jobs way and hayazan.com ba ila dhaasa u jidan website kan ba soo farsa website runtii waxa way aad ka faa'iisan kadi way markaa waxa raa shaqooyinka la qabto ina waxa way aan idin tuso saaxiibyaal step by step kadina ma taqaana aan sameeyna waxa way qaab kale laga faa'iisan karo shaqooyinka la qabto waxa kamida typing jobs ka shaqooyinka ma taqaana waxa un baad qorqoreysa runtii qortaka wuxuu noqon karaa buug la kubiyeeyo kala qofba buugs kala han wuxuu ku xor markii in loo kubiyeeyo oo looga diyaariyo mataqaana isla buugii copywriting kii weeye waxa soo dhaba soo kala kala marka wax fuud adiga wax meesh kuna kali baad kubiyeeyo laakiin wuxuu baahay waqti buu baahan yahay buug laga yaabaa inaa ma tkhallaw ma lan ku qaatan sadax ma inaad qabato laakiin lacag lagu bixinayo fiiri afar door ila lix door baa wax lagu bixinayo berbeej halkii beej waxa lagu bixiyaa afar door ila lix door inta u dhaxaysa macnaheedu lacag fiican baad een podcast aan ka dhaa 2000 wadi soo kale ayadana waxa weeye macnaha een ma taqaana een page kidii waxa ku soo aruri kara moogta 2000 erey marka ayadana 4 dollar 6 dollar rangeigaas ba een ma taqaana ba een lagu sameeyaa marka waxa weeye een online iyo offline bot ma taqaana waad ku sameeyin ka dhabana waad een waad qod qod waad qorqori ka dhaa time assignments ba ayadana ma taqaana een ba een ba kamida marka taayn jobs kala fudud waxa weeye in qofku wuxuu baahan yahay inuu waqti haya wax xirfad adeeyo u baahan yahay mar ahaan wax meesh qoran kaliya baad qorqoreysa
talamaad waxa ay mataqaana profiling jobs tan waxa baan dhahay mataqaana inaad taqaanid in profiling ka waas clear laakin ayada laftigoodu ma adka ee sawu jida waxa lagu heli 5 door ilaa 10 door page-ki ay mataqaana waa saqaf fiican paid survey jobs kan ay mataqaana waa survey in labub xuniyo 5 door ilaa 10 door baa lagu helaa in surveyga anigu kuuma talinay because ayaga waa boring weeye een waa wax dheer baa laga yaabaa inay ku qaadato 20 minutes sodon toqo baa laga yaabaa inay ku qaadato laakiin lacag baa meeshaan shaqaysanaysa waxa aan taqaan waxa dhan meesha ma u jeedo waxa weeye wax cilmiga ku saabsan ma aan surveysiisa wax cilmiga ku saabsan ma ahan een waa choose waxa weeye meelaha ma taqaan midba dooranaysa waa su'aal saddex choice baa leedahay midba marka dooranaysa inta kale wax cilmiga ku saabsan sax iyo qalad midna ma ahan saa ogtiin surveyga marka ayadana waad ka faa'iideysan kadhaan een graphic design jobs een way tan waxa u baahan tahay mataqaana qof xirfad yaqaan oo graphic design qof yaqaan ayaa dadba horti soo gudbiyay graphic design yaqaan YouTube ku xiran website kaano kale bay ka faa'iideysan karaan een asagoo mujeeda mataqaana high base level way 14 ilaa iyo 14 way mataqaana beer assignment tiga halka shaqo lagu diro 15 dollar ilaa 14 dollar baad ku qaadanaysaa which means mataqaana waa good price way lacag fiican way maalinka hadda 14 dollar aad shaqaysaa waa dareemi kartaa mataqaana lacag fiican meesha ay ku xiran tahay xirfadaha mataqaana meesha shaqooyinka la qabto ayadana waxaa ka mid ah PowerPoint presentation jobs macnaha shaqooyinka midba iska diwaan gelinaysa qaabka iska diwaan gelinaysa insha Allah anaa ku tusiyo taa rabtid aad xirfadaha taqaanid baad iska diwaan gelinaysa waa inta kaliya tana waxa ku saabsan mataqaana PowerPoint shaqooyinka spreadsheet waxa weeye entry jobs kina waa tan ayadana way badii ma soo koobi karo force recognition job and bakuchil online advertising hadii aad taqaan oo kala sida online waxa lagu ma taqaan in advertising galay ama google ad aqow ama facebook ads aqow ama instagram ana aqow adiga any kind of advertising taqaan waa iska dangan dadba wax ku leeyeen protein waxa ay facebook ana waxa aanu si way ku ma taqaan way ku bay galeeyaan language translation jobs kama tan waxa weeye luqadaha bad isku bedelaysa dad badan waxay jira af carabi yaqaano oo english ka yaqaano oo isku bedeli karo waa ayadana waa sida english ah haddana kala mid ah rabtid ba waxaad ku dhufanaysa waxa weeye halkan baad ku dhufanaysa hosteeda baad ku dhufanaysa shaqada aad rabtid baad dooha baad dooranaysa shaqada marka waxa la leeyahay full time part time mudqana position ah beeleedahay mudqana marka xirfada mid ka mudqana loo baahan yahay waxa isaga gelinaysay skills and requirements waa kana hadaan ku soo koobay inaad ogolaan 16 sano aad ka weyn tahay mataqaana bay ba meesha kor elementary mataqaana timing skills ka waa inaad taqaan daqaabka at least waxa loo qoro waxa kulan computer waa inaad haysato mataqaana upgrade oo software la hadaa mobile baad isticmaalka tan qasab ma ahan mobile ka ba baa lagu sameyn karaa adiga waxa weeye shuruudaha mataqaana weeye meesha ay looga baahan yahay marka intaas sameeyay waxa weeye wuxuu ku sheegay mataqaana flexible hour bay leedahay mataqaana waa free from 9 to 5 jobs ka waxa la mentality 9 to 5 jobs waxa weeye de qofka subaxii uu 9 ka galaa shaqo shanta ka soo baxo kala ma aha website ka ama kala galinka dambe kala taa ku sheegay waa mataqaana waa flexible hours weeyo xilliga aad tahay inkii kala baad baad qolqol waxyaalaha ay rabta qaynaa ku sawi markaad timaadi mataqaana meesha u dambeysa kala halkan waxa ku qoran apply to be virtual language translator shaqada aratina timaad meesha u dambeysa qorta apply baa waxa way baad ku siinaysa waad apply gareysa shaqadan kadin waxa way waxa mataqaana halkaas shaqooyin ugu soo dirdiraya marka isdiiwaan gali halkan ka soo apply gare that's all waa inta clear marka waxa aro ayadana inaan inta mataqaana qaabka lacagaha loo helo ayadana mataqaana vending bosses ee wixii shaqooyin baad qabaneysa waxa baad mataqaana in lagu baygareeyo marka payment method ka runtii aad buu u fiican yahay taqooda xawi waa bank transfer way toos ah bangiga lacag lagu soo diraya mataqaana macnaha aad bii address ama wire transfer hada paypal cash out kana waxa ku bixiyaan talabaadna mataqaana adu kaartid baad dooranaysa paypal cash out na way bixiyaan paypal baa lacag lagu soo diraya tanna waxa weeye shop online weeye oo ma taqaana online ka beeg waxa ku siinay code aad kaga ma taqaana iibsto kale tanna waa gift vouchers weeye oo ma taqaana gift voucher macnaheedu waxa weeye waxa lagu siinayaa 6 nambar oo kale lacagtaada intay tahay toona kale 30 dollar baad
baad ku leedahay website-ka waxaa leedahay gift voucher iyo soo dira. Gift voucher marka lagu soo diro Amazon oo kale waxaad ka iibsanaysaa mataqaanaa alaab oo koodka bes baa gelinaysaa alaabtii lacagtii la mid ah baad ku iibsanaysaa. Marka it is up to you, adaa dooranaya mataqaanaa qaabkan waxa weeye lacagaha mataqaanaa loo bixiyo. Anigu waxaan jeclaan lahaa Bible-ka iyo bank transfer labadaas waa fiican. Soomaali haddaad joogto Bible uusan ku shaqeynin, bank transfer baa dhiig kadhaa toos baa la yuustar. Ama qof family ah oo dibadda jooga ama asxaabtaada atiin oo Bible iska le kale baa waxaa leedahay bankigiisa igu dira. Waa caadi, ma bahalkii adigu waxaa u dirtay bas baa lagugu diraya. Ama bankigiisa caadiga ah igu diri baa leedahay haddii aad labada midna lahayn oo kale, laakiin shaqada arta inaad qabatid. Taasna waa taa saaxiibyaal. Marka saaxiibyaal, website-ka waxa weeye haya.sign.com waad ka faa'iideysan kadhaan, waana iska diiwaangeli kadhaan. Fiidiyogan waxaa sidii freelancernimada waxa weeye ku sii badi oo dhalinyaro badan rogto websaydada qaar in mataqaanaa kan wuxuu ku fiican yahay xagga mataqaanaa wuu ka mataqaanaa dad yaryahay mataqaanaa fiifarkii abooga waa labada websaydo freelancerka ugu weyn iyo freelancer.com ba, laakiin kan xoogaa wuu ka dad yaryahay, competitive-ka ba aad u yar. Mataqaanaa waana world wide way meel walba waad ku isticmaali kartaa, sida fiifarka kale Soomaaliya oo ugu shaqeeyo kale asana barajeynaya saaxiibyaal inuu kan ugu shaqeeyo. Inshaallah saaxiibyaal, description-ka hoose baa idin soo dhigayaa linkigiisa, inshaallah iska diiwaangeliya saaxiibyaal dhammaantii aad dhamaysantiin.